wadadan isku xirtay isgoysida dabka iyo kas control af gooye ee magaalada Muqdisho ayaa maamulka degmada Hodan oo kaashanaya bulshada degmadaasi wuxuu ka bilaabay olol nadaafadeed oo sare lagu qaadayo bilicda magaalada xad dalka dadweyne aad u farabadan oo ka kala socda xaafadaha ay ka kooban tahay degmada Hodan ee magaalada Muqdisho ayaa lagu arkay saakay wadadaasi iyagoo qaadaya qashinka iyo xarada ee biyaha roobku ay dhigeen wadada hareeraheeda waxana dadweynaha ay ka gacan helayeen gawaarida dawladda oo say xamar gudoomiye degmada Hodan ee gobolka Banaadir Xawakiin Maxamuud Cali oo warbaahinta qaranka la hadashay ayaa ka warbixisay sidee u socdaan ololaha nadaafada maanta waxaad u jeedaan degmada Hodan ololaha nadaafada oo ay wadaan iyagoo maxaa la yiraahdaa afarta waaxood degmadu ay u kala qaybsan tahay u kala istaagay afar goobood oo maxaa la yiraahdaa aad u kala fogfog waxa weeyaan maxaa la yiraahdaa waxay habeynayaan ama ay maaragtay hore u dhigaayaan waxa weeyaan bilicda degmada iyo quruxda magaalada madaxda iyo jidadkeeda waaweyn oo haloosiga oo ay maaragtay roobabkii ay geeyeen daadadkii iyo roobabkii ay ciid saareen ayay maaragtay si hagar la'aana ay isugu soo baxeen in ay wadankooda ay wax ugu qabtaan oo degmadooda ay ku iftiimiyaan iyo magaalada madaxdooda agaasimaha waaxda nadaafada ee dowladda hoose xamar cabdicasiis goodax barre oo isna warbaahinta la hadlay ayaa ganacsatada soomaaliyeed ugu baaqay inay ka qayb qaataan horumarinta bilicda magaalada muqdisho waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay amarkii gudoomiyaha gobolka uu na faray maalintii sabtida ahayd oo uu yiri magaalada waa in shaqo culus laga qabtaa roobka yimid daraadood waxaad la socotaan shaqada waan bilownay isla maalintiiba maalintii ku xigtana waan wadnay maantana waan wadnaa shaqada si xowli ay ku socotaa waxaan halkan rabaa inaan uga mahadceliyo dhammaan gudoomiyaasha degmooyinka hawsha sida kartida leh ee aragtay uga qayb qaateen waxaan rajaynaynaa degmada maanta aan ku sugannahay waad aragteen oo Hodan iyo degmooyinkii kale oo dhan aan soo marnay degmooyinka qaar way fiicnaayeen oo waxaad ka dareemaysaa shaqada culus ee ka socoto degmooyinka qaarna waxaad dareemaysaa maaragtay inaysan weli aysan hawshan u bisleyn waxaan rajaynaynaa kuwa aanan maaragtay hawsha weli gudan in ay qaybtii laga rabay ay ka soo baxaan hawshaasna qabtaan hadduu Ilaahay yiraahdo waa amar gudoomiye dabcan waxaan rabaa fursadan mar labaad inaan uga faa'iidaysto maanta TV-ga qaranka ganacsatada Soomaaliyeed ee hareeraha jidadka waaweyn ee magaalada Muqdisho kula ganacsiga waxaan rajaynaynaa in ay nala qaataan maalin walba aan idinla hadalnaa waan idin sheegnaa laamiga hortiina ciid laguma arki karo qashin laguma arki karo bilowgii toddobaadkan ayay ahayd markii gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Xasan Maxamed Xuseen Mungaab uu ku amray gudoomiyasha degmooyinka gobolka Banaadir inay xoojiyaan ololaha nadaafada maadaama roobkii ka da'ay magaalada Muqdisho ay saameyn ku yeesheen isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha Maxamed Xasan Cali idaacaddii telefishinka qaranka Soomaaliyeed magaalada Muqdisho